بريهان بوحا وخلاف كتاك ناقاب كلو صوحو ليو قد دا دورو شوين كبالها دير اي ديگان دا سمالي لان حد بوحا مان تا مقالة دا مقدشا كشيري حلبان دا اقل كسره اقل كهوسي ايو وسيرا كترسان دولة دا فدرالك سوماليا اي كسوچي دا ديگان دا سمالي لان حلبان دا ايا تاگيري هنان كلو ودا دورو شوين كسوماليا ايو تاگيرا دا ايو هيان حكومة دا تلا دا هايسا xilibanadan ayaa taageeray guddida doorashooyinka cusub ee xukuumadu magacaawday dhanka kale waxay ka soo horjeesteen guddida doorashooyinka ee uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi shirkan oo ay ka soo qayb galeen 64 xildhibaan saxaafaduna ay dibadda ka joogtay waqtiga ay doodu socotay dood dheer kadib waxa saxaafada la hadlay xilibanada labada aqal waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Daryaan Media waxa ka socday waxyaabo badan oo la leeyahay reer waqooyiga arinkaasi waa arin gaf ku ah cidii sameysay haday yihiin musharrixiinta iyo dadka dhaqanka iyo dadka deegaanka dhamaantood waxaan rabnaa inaan halka maanta ku muujino in anaga cidii wakiil nooga ahayn dawladda iyo anaga cidii noo dhaxaynin gudigan la magacaabayna awalba waxa magacaabi jirtay mar walba xukuumadda jiifta ayaa magacaabi jirtay haddana xukuumadda ayaa soo magacaawday waana ku qanacsanahay cidii rabtaana ha keento hebel ba keenay iyo waxaas ma wax lagu shakeeyo saas aawadeed anagu dhamaantay waan taageersanahay waan ku qanacsanahay marka walaalaha iyo siyaasiinta iyo musharrixiinta iyo dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa in la isku xaq dhowro maanta halkan waxaan isugu nimi badiiba xildhibaanadii golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ku meteliyay gobolada waqooyi Soomaaliland waxa weeyaan waxaan taageersanahay wixii golweynayaasha isku dhafka ahaa ay ansixiyeen oo ah heshiiskii halkan lagu galay September 17-keedii heshiis siyaasadeed oo doorasho dadban buu ahaa golayaashu maray sharci buu noqday anagoo ku qanacsan baa aanu golayaasha uu maray sharcigaasi marka waxaa ka daba tagay gudoomiyaha aqalka sare oo gaar ahaan ah aniga golahan ka tirsanahay gudoomiyahayga gudoomiyahaygu markii uu sharcigan golayaasha marayay muusaluugin wuxuu ka mid ahaa marka shirgudoonkii fadhiyay buu ka mid ahaa marka aanu ansixinaynay sharcigaas waxaa ka mid ahaa qodob oranaya gudiyada doorashooyinka gobolada waqooyi waxaa soo magacaabaysa xukuumadda sidii bayna ku soo magacaawday majority halkan maanta waxaanu dhamaantayo taageersanahay in sidii sharciga aanu ku marsiinay golayaasha ay uu ku maray gudiga doorashooyinka maamuli doona kuraasta gobolada waqooyi boqolkiiba boqol waanu aydsanahay waanu taageersanahay waanu ku kalsoonahay waxaan halkan ku taageeraynaa warbixintii naga soo baxday ee qoraalka ahayd ayaanu taageeraynaa intayada halkan joogtaana taageersanahay waxaan kaloo soomaali u sheegaynaa shalay raysal wasaare ku xigeen baa maamulayay doorashadayada maantana waxaa maamulaya raysal wasaare ku xigeenka iyaga dowladnimada meel fog baa laga keenay 30 sanaa soomaaliya burburiya qallaase ku jirtay maanta nuur baa baxaya iftiin baa baxaya waxaan leenahay tareenka ayaan laga hadhin ninna yuusan soomaaliland aflagaadayn nin noo hadli karaana ma jiro nin aanu wakiilanayna ma jiro nin naga wakiiliina ma jiro dowladnimadan maanta aan harsanayno ee aynu ka nahay xildhibaanada iyo sanatarada halkay ka timi waa la garanayaa dadkanaad arkaysaan soomaaliland waxay kaga soo baxsadeen lug iyagoo raadinaya dowladnimada markay Jabuuti yimaadeen qof bay u soo baxsadeen Puntland waa laga soo baxsaday Soomaaliland waa laga soo baxsaday iyada oo la kaabayo dowladnimada Soomaaliyeed haddana aan idin iman lahayn maanta dowladnimadan xamar kama jirteen war maanta Ilhaan Umar waxay ku jirtaa Kongreska Mareykanka ku jirtaa waa gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ah idina dadkiini baa leedihiin maalin walba waa soo shaqo tageen waa qaxooti buu yiri waa qaxooti qaxooti ma lihiin xamar anaga ala daaraha iyaga waa ka dhisan kana tegi mayno waxaan ku raacsanahay inaanay jirin maaragtay wax maaragtay ii sheeg gudigaa la magacaabay khilaafahoo ka taagan waanu ku wada qanacsanahay runtii
een waxa weeye gudigaasi waa gudi si fasharci ku yimid een waxa ay ku yimaadeen sharcigii een ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee heshiiskii dawladda dhexe iyo dawladda federaalka Soomaaliya dawladda dhexe iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen ayuu kamid ahaa een wax diidaya maanta in xukuumadu ay soo magacaawdana ma jirto horanayada uu soo magacaabi jirtay runtii een hadda ka hor markii maxamed umar cabdi qaalib uu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka isaga soo magacaabay maantana isaga soo magacaabay khadar sababtoo ah waxa weey sharciiga ay ku heshiiyeen dawladda dhexe iyo dawladda federaalku ayaa dhigaya sidaas ahay runtii xilligan oo dalku uu wada guur ku jiro in wax loo dhimo marna diyaar uma nihin anagu sawirka aanu bixinayno maanta meesho nimad waxa weey in dalka la doorasho aaday gudiyada maamul doono doorashadana aanu taageero buuxda u fidin doono ma jirto wax kala qaybsanaana ama dhibaato ah oo ku jirta siyaasiyinta ama golayaasha reer Waqooyiga dadka ku matala way jiri karaan in kooban oo tabasho qabta tabashadoodaasina waxa u fiican inay sida fiican ku dhameystaan ee inay fadqalala iyo dhibaato ku dhameeyaan faa'iido uma aha ugu dambeyntii waxa warmurtiyeedkii ka soo baxay warbaahinta wakhriyay xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waxaana uu yiri koow waxaanu cadeynaynaa in guddoomiyaha aqalka sare inkastoo uu yahay oday weyn oo aanu aad u qadarinayno ixtiraamna u hayno in aanu ku matalin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka iyo odayaasha dhaqanka hadalada iyo qoraalada uu soo saaray ee uu ku duraayo dhismaha guddiyada doorasho ee gobollada waqooyi iyo habraaca loo maray maadaama oo aanu nala tashan waxna aanu naga weydiin arrinkaas laba waxaan taageersanahay heshiiskii siyaasadeed ee golaha wada tashiga qaranku ku gaareen magaalada Muqdisho 17kii bishii 9aad 2020 isla markaana uu kulan wada jir ah uu ku ansixiyay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya 26kii bishii 9aad 2020 iyo habraacyadii lagu dhisay gudiyada doorashada ay soo saareen golaha wada tashiga qaranku 10kii bishii 10aad 2020 saddex waxaanu hoosta ka xariiqaynaa in gudiyada doorashada ee gobollada waqooyi lagu dhisay hab waafaqsan heshiiskii siyaasadeed iyo habraacyadii ka farcamay kadib wada tashi baaxad weyn oo lala yeeshay xildhibaanada siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi afar waxaanu aad uga xunnahay oo nasiib darro ah in siyaasiyiin ujeedooyin siyaasadeed lehi ay isku dayayaan in ay ka dhigtaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi Soomaaliland dariiq ay u sii maraan isla markaana ay u carqaladeeyaan doorashooyinka qaranka xildhibaanadan ayaa si wada jira u saxeexay bayaan ay u kala direen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wakiilka jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo wakiilka midowga Yurub Hooda Ismaaciil Qalbi Telefishinka Saab magaalada Muqdisho